ku bedelaa ma jirto. Kalluun kuma bedelo, cusbo kuma bedelo, wax kale kuma bedelo. Itoobiya lacagti qaadanaysa. Markaa dhaqaale, inta cirku inoo jira abuu inoo jira. Wuxuu xoolihii noolaa ayaynu ku tiirsanayna xoolihii noolaana abaarimana way ku dhacday, suuqla'aanina way ku dhacday. Dadna koota kaga jiraan oo neefka laga iibsadaa. Lacagtiisu waa koota. Marka horta dhaqaale aniga iima muuqato. Waxaasaan leen dee bal barnaamij ma la samayn karaa, dowladdu ma u samayn kartaa wax barnaamij ah. Hadday iyadu barnaamij samayso siyaasadeed oo dhaqaalo adduunku caalamka barnaamij ku samaystaa, laakiin deeqano barnaamijna umay samayn, wax guudna may ilaalin, waxayna wa iska waxaa iska soconayo. Marka anigu meel kaga hagaado ma garanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhigaa Thank you.